aan ku bilownay amni soomaaliya waxa ay sheegtay in iyadu ay damaanad qaadayso amniga iyo ilaalinta shirka la rabo in u dhexmara madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira dalka amni soom ayaa qaaday tallaabo aan looga baranin iyada oo xidhiid la samaysay qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada una damaanad qaaday amniga tendhada afasoni oo ah halka la rabo in uu shirka uga qabsoomo madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo ay suurtagal tahay in laga qaybgeliyo midowda musharaxiinta mucaaradka wakiilka midowda afrika ee soomaaliya faransika madheera ayaa qoraal u soo saaray waxa uu ku sheegay inuu madaxdan kala hadlay amniga guud ee xarunta shirka iyo midka madaxda ka qaybgalaysa shirkaasi mandheeria ayaa sheegay in la dhammaystiray farsamada iyo amniga kulanka oo ka dhex dhacaya xayndaabka garoonka aadan cadde isla markaasina amni soom ay damaanad qaadayso amniga ka hor iyo kadib kulankaasi waxa uuna yidhi waxaan jeclaan lahaa in aan u xaqiijiyo dhammaan hogaamiyayaasha soomaalida iyo qaybaha kala duwan ee bulshada soomaaliyeed in amni soom oo kaashanaysa saaxiibadeeda ay diyaarisay tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee xaqiijinaya in kulanka uu ku dhaco deegaan nabdoon oo lala sugay oo dhammaan dhinacyada ay ku dareemi karaan deganaan ay uga qaybgalaan shirka ayuu yidhi mandheeria tallaabada caadiga ah ee uu qaaday mandheeria ayaa timid kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in madaxweyne farmaajo uu doonayo ama uu isku dayayo in ciidamo badan uu geeyo garoonka taasi oo walaacay ka muujiyeen qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi deni oo maalinnimadii shalay ta wareysi siiyey b b c ayaa waxa uu yidhi maxaaba shir laga qayb galaa meeshii aynu u malaynaynay inay amni tahay oo ay amni soom tiri annaga ayaa amnigiina sugayna oo ay beesha caalamku nagu casuuntay ayaa xalaytona lagu soo weeraray oo afarta dhinac ayaa ciidama nalaga dhigay waxaana middaasi u fasiranay in ay la mid tahay weerarkii 19kii februari lagu qaaday maa'ida iyo ayraboodka ee dadkii mudaharaadayay ee ay ku jireen midowda musharaxiinta lagu laayay deni ayaa waxa uu sheegay in shir iyo arrimahaas hadda aysan ka hadli karin maadaama oo xaaladoodaba ay khatar ku jirto si kastaba ahaatee amni soom ayaa waxaa la sheegay wixii intaasi ka dambeeyey in gaadiidka dagaalka iyo ciidamo tiro badan ay mar kale ku soo daadisay agagaarka goobta la rabo in uu shirku ka dhaco iyo weliba meesha ay ku sugan yihiin madaxda maamul goboleedyada puntland iyo jubbaland iyo kuwa midowga musharaxiinta mucaaradka amni soom ayaana laga soo xigtay inaysan dhici karin wax dhibaato ah oo ciidamada dowladda soomaaliya ay geysan karaan mana jirto amni soom sida ay sheegayso cid ka mid a dadka meesha in ay ku shiraan loogu talagalay wax faragelina ama tallaabo ah oo laga qaadi karo mas-uuliyaddana waxaa si rasmiya dusha ugu ritay amni soom mandheeria iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid a amni soom ayaa waxa ay sheegeen inay iyagu dusha saarteen isla markaasina ay iyagu ilaalin doonaan wax oo meeshaasi ka dhacana iyaga loo raacan doono dhinaca kale wakiilka qaramada midoobay ee soomaaliya james aswan iyo safiirka maraykanka ee soomaaliya dolan yamamoto ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inay wax dhibaato ah aysan marna iman karin isla markaasina beesha caalamku ay shirka amnigiisa sugayso dhanka kalena xoga aynu helay ayaa waxa ay sheegayaan in 6 qodob oo xaasaasiya ay dalbanayaan deni iyo axmed madoobe si uu shirku u furmo oo ay uga qayb galaan madaxweynayaasha puntland iyo jubbaland iyo weliba madaxweynayaashii hore ee dalka oo ku midaysan waxa lagu magacaabo ama ay u bixiyeen madasha badbaada qaran ayaa waxa aysan kasoo qayb gelin shirka afasonia ee beesha caalamka ay garwadeenka ka tahay iyada oo shirka ay tageen madaxweynaha muddo xileedkiisa u dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dowladda taabaasan saaka ayay madaxweyne farmaajo iyo 3 maamul goboleed ee dowladda la safan waxa ay tageen afasoni waxa ayna ku yeesheen shir lamid a midkii xalayto ay ku yeesheen finla soomaaliya maadaama oo aysan soo xadirin axmed madoobe iyo siciid deni oo goorsii horreysay oo xalay ahayd sheegay in ay saluugsan yihiin ajendaha shirka lana rabo in la marin habaabiyo waxyaabihii aynu u fadhinay in shirka looga hadlo warar lagu kalsoon yahay oo aynu helnay ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ku jira madasha badbaada qaran la baxday ay ku doodayaan in wax laga qabto 4 qodob ka hor inta aasuu shirku bilaaban kuwaasi oo kale a kowa in amniga goobta shirka la sugo isla markaasina madaxweyne farmaajo ciidankiisa laga saaro si loo helo kalsooni amni iyo wada hadal caafimaad qaba lambar 2 in madaxweyne farmaajo uu mas-uuliyadaha qaarkoodu ku wareejiyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble kadibna isaga oo musharaxa uu ka qayb galo howlaha tartanka doorashada
sida dalka lambar 3 inuu hoggaaminta shirkan loo dhiibo beesha caalamka maadaama oo u dhamaaday muddo xilaadka madaxweynaha isla markaasina uu salaahayn sharciyad uu ku hoggaamiyo ama hoggaan kale la iska dhex doorto balse ay goobjoog ka ahaadaan beesha caalamka oo damaanad qaadka noqoto fulinta waxyaabaha lagu heshiiyo lambar 4 in laga talageliyo ajendaha shirka oo xalay ay shaacisay filla Soomaaliya iyada oo aan kala tashanin maamulada kale ee dalka gaar ahaan Axmed Madobe iyo Saciid Daniye lambar 5 in shaqada laga joojiyo taliyihii kullu kalaha weerarkii lagu qaaday mucaaradka 19 February iyo lambar 6 in wada hadallada shirka laga qayb galiyo mucaaradka iyo aqalka sare si xal loogu helo dhammaan tabashooyinka jira madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maamulada taageertan waxa ay xalayta ku heshiiyeen in shirka lagu soo koobo kaliya natiijadii ka soo baxday shirkii labada maalin ee guddiga farsamada ay ku yeesheen magaalada Baydhabo 15 ilaa iyo 16 February sidoo kale waxay isla garteen inay xubno ka socda midowga musharaxiinta aan loo ogolaanin in tala ay ku yeeshaan waxa lagu heshiinayo walow qudbada la siiyay madaxweyneyaashii hore sida ku cad ajendaha la shaaciyay sidoo kale madaxweynaha muddo xilaadkiisa u dhamaaday waxa uu doonayaa in shirka dhan lagu soo koobo wixii lagu heshiiyay shirkii dhusa mareeb 4 oo ay ka mid ahaayeen arrinta gobolka gado guddiyada doorashooyinka iyo arrinta Soomaaliland dhanka kale labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland oo ku laaman midowga musharaxiinta iyo siyaasiyiinta gobollada waqooyi garabka guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi waxa ay doonayaan in laga hadlo shirka ka hor qodobada la rabo in meesha lagu dhameeyo isla markaasina xal laga gaaro dhanka kale warar aynu hadda helayno ayaa waxa ay sheegayaan in qolada la baxday madasha badbaado qaran ay shir u fadhiyaan warar madax bannaan oo aynu helayno ayaa sheegaya in madasha badbaado qaran oo dhowaanta looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ay shir ku leeyihiin gudaha xerada xalane lana filayo in ay saxaafadda la hadlaan madasha badbaado qaran oo ay ku midaysan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Axmed Madobe iyo Saciid Daniye oo ay ku lammaan yihiin midowga musharaxiinta iyo siyaasiyiinta gobollada waqooyi oo horkacayo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa dhawaanta Muqdisho looga dhawaaqay waxa ayna gabi ahaan kasoo horjeesteen shirka oo ku baaqay madaxweyne Farmaajo ee Saaka ka furmay magaalada Muqdisho warbaahinta madaxa bannaan ayaa looga yeedhay xarunta uu shirku ka soconayo madasha badbaado qaran sida ay ila wareediya halkaasi ku sugan sheegayaan waxa ayna doonayaan in saxaafadda ay la hadlaan ayna kala hadlaan waxa ku saabsan shirka tendada Afasoniya iyo waxa ay ku diidan Puntland ayaa xalayta war qoraal ah oo ay soo saareen waxa ay ku diideen ka qaybgalka shirka la sheegay in uu ka dhacayo teendhada Afasoni maadaama oo sida ay sheegeen aysan ku qanacsanayn ajendaha shirka oo xalayta baraha bulshada la soo dhigay diidmada Puntland iyo Jubbaland ayaa imanaysa xilli beesha caalamka iyo dowladda Mareykanka ay shalayto si adag ula hadleen hoggaamiyeyaasha Soomaalida waxaana muuqata in Saciid Daniye iyo Axmed Madobe ay si adag u diidan yihiin shir ay sheegeen in ay marin habaabinayso filla Soomaaliya sida ay hadalka u dhigeen dhanka kale war qoraala oo kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay shirka wadatashiga ee Afasoniya kaasi oo u dhexeeya dowladda dhexe dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir filla Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu guddoomiyey kulan gaara oo hor u dhac u ah shirka qaran ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka iyo fulinta heshiiskii 17 Sebtembar ee sanadkii 2021 ee ay ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka maanka sida lagu shaaciyay qoraalka waxaa shirkani ka qayb galay ra'iisul wasaare xilka si haya mudane Maxamed Xuseen Roble madaxweynayaasha dowlad goboleedyada galmudug mudane Axmed Cabdikaari iyo qorqor koonfur galbeed mudane Cabdi Casiis Xasan Maxamed Lafta Garen madaxweynaha Hirshabeelle mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filisha war saxaafadeedka ka soo baxay filla Soomaaliya laguma soo hadal qaadin madaxda Jubbaland iyo Puntland oo aan iyagu wali tegin holka Afasoniya oo uu shirku ka dhacayo sidoo kale warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in labadaasi hoggaamiye oo si weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka cabanayaan hannaanka loo maray shirka oo amid xasaasi ah iyo ballama ay sheegeen in looga baxay si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa uga sii daraysa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo muranka xoogan ee hareeyay doorashooyinkii Soomaaliya ee la rabay inay qabsoomaan sanadkii 2020 iyo
doorashooyinka Soomaaliya ee la rabay in qaybta hore ay qabsanto sanadkii 2022 ee dhamaatay iyada oo qaybta dambena la rabay in ay qabsanto bilowga sanadkani aynu ku jirro ee 2021.